facebook geeday soo dhigta qoraalkaas u jeedin oo dheer iyo mataqaana videoga asaga twitterka uu soo dhigay rabaa inaan idin sheego oo halkaas garbasaar ay gudubmado ay wadato videogaas sawirkiisana waa kaasa oo ayadoo markaas meel wada fadhiyaan asaa sawirkaas qaaday kadibna waxa waa mataqaana video markay jidka marayeen oo video ka duubay kadib waa israaceen wax kale u haayo ma jirto hadduu haayo ha keeno taas waxa waa sida ayada dhahday waaye video kale ma haya marka xiriir ma dhex mari maya jacayl ma dhex mari maya ilmo bay isu dhaleen maxay isu dhaleen maba istaabanin bay naaga la taaban maayo ma dhaleyso ninkaa ma u tegin waxay ku dhaaratay korkeeda hataa inuu isu taaban weligiis korkeeda ma taaban laakiin asaga siduu niyaddiisa iyo qalbigiisa uu rabay inuu aniga igu boobaashaaday inuu iga galmooday waa dhici kartaa ay tiri qalbigiisa laakiin aniga inta marta inta mar way tirsantay tiri inta maan asaga aan kulannay waaba tirsan tahay haddana waa inaad ifaafayo marka gabadhaad inta caysay aad iyo aad waxu mahay dadka soomaaliyeed waxa waa ninka waxa buurinaya warkiisa duudahay soomaalida waaye isu dhishka ninkan kama hadla maxay ninkan wuxuu galay wuxuu gudo waa la yaqaanaa soo yaraa ninkan ganaaxi badan ku dhacay xukunno badan banaana ku dhacay ninkan waa nin dambiile ah oo waxa waa dadka hataa u aan jabi jiray cunug yar waa ninkan asaga dhanba hadda 22 sano u buuxsamayso marka nin wariyo hataa waxa waa shahaado u haysta ma ahan si ku meel gaar ah waxa waa waxyaraha Allah meel inta warka soo qaadi waa dhaamaan wariyo buuxo oo isu dhishka ay yaqaanaan ma ahan ayda ka culus ayda wariya nooceeda way rabaa inay faayo laakiin asaga ka hor ayda rabaa inay faayo walaal gabadhan bilal Allah Cusmaan waxay ku dhalatay Göteborg oo Soomaalida ay yaqaanaan iyo Tobori ee gabadhan ku dhalatay mutaqaana Soomaalida way yaqaanaan Soomaali badan aad garaa jirtay ku saabu qashagaash ilaa ay dhalatay ilaa 24 ay ka gaadhay jaamacadda ay ka dhameeyay isu ni joogtay ana dhaqanka iyo sharciga iyo wadankaas iyo dhan ee gabadhan horta waxa way gabadh isu dhishay waxa way dhalashada koowaad ama wadanka u dhalatay number 1 waxa way isu dhanway number 2 Soomaali waa abay hooyada Soomaali ah 2016 waxay tagtay magaalada Boosaaso iyo Barbare iyo Jigjiga iyo Itoobiya isku soo martay mataqaana warbixin ka soo diyaarisay aad aad ugu faraxsanayd inay dadkeeda asalkeed meesha ka soo jeedo dadkeeda inay soo aragto soo kala waxay dhahday waxay aad ay tiri Muqdisho iyo goboladaas kala dhaxdhan waxay tiri waa soo maray tiri in barnaamijka u diyaarsana marka gabadhan oo gabar noocaas waay gabadhan wariyo waxa waay mashruuc waay wariyasho way badan yihiin wariyo caadi u shaqeeyo oo maalmo walba war soo tabiyo oo telefishin ama raadiyo u shaqeeyo wariye jaraa'id u shaqeeyo wariye mutaqaana madax banaan oo wararka ay soo aruuriyo oo dibadda iyo gudaha wax kastaba iyo wariye oo mashruuca gabadhan waxay wariye mashruuca barnaamij ay keenay macnaheedu mashruuc ay keenay mashruucaas ayay ku sa shaqeeyaan dhowr qof ilaa shan qof lix qof way oo isku gruub macnaheedu sa shaqeeyaan mashruuc ay keenaan mashruucaas ay waxay ka gadaayaan telefishin ama raadiyo ka gadaayaan mashruucaas 3400 bil oo socona waa lacag badan way waa 900 oo euro way meelas way marka hadhow marka lacagta waxa way ka qaybsanahay 3-4 qof ka qaybsanahay qofa madax way ayuu marka waxa way horta gabadhan gabar noocaas way kambaligaas yarka ah oo mashruuca ay u shaqeysa wariyo tusaasi ku tahay marka waxay ma taqaana gabadhan waxa loo diray qaybta waxa loo diray siyaasada loo diray dadka politishinada dadka siyaasiinta oo culus macnaha dhinacna ajaanibta marka gabadhan waxay u ololeysaa ajaanibta waxay taageertaa ma taqaana diinta islaamka aad u diintay ku faantaa dhaqanka soomaalida ku faantaa sidoo kale waxay taageertaa muslimiinta dug meel walba joogaan falastiin ay taageertaa sidoo kale gabdhaha iyo dumarka gaal iyo wuxuu rabaa noqdo number 1 u yahay macnaha feministi gurgaas feministigana way taageertaa gabadha horta gabadha noocaas waaye waxaa loo diray xisbigaana loo diray macnaha waxaa rabaa inay faayo wax ka jira mal xiriir ninkan dhaxmaray iyo waxaas war suuqa soomaalida soo geliyeen qoraalkeeda xalay facebookgana gala xalay soo dhigtay soomaali badan way taageereen waxay tiri wax kama jiraan asaa iska niyiisanay waxaasay tiri ninkan waa nin oo dambiyo badan ka galay suudhan la yaqaano wuxuu yahay wuxuu gudan la yaqaano marka inuu aniga i wasaqeeyo u rabaa ma soconayso cadeemana keeni tiri hadduu aanay xiriir asag naga dhexeeyo saasay tiri marka walaal yar horta waxa waaye ninkan ayada iyo ayada isaga inta iska soo galeen asaga waxa waaye marka nin waxa waaye oo hataa qoraalkaas u jeediin meelo badan hataa laga soo buriyey wax ka lagu soo burin aqoon ma lahan aqoon aan ahayn ceeb ninka ma lahan cunugan marka waxa waaye ayda maadaama mashruucaas barnaamijkaas ay wadatay barnaamijkaas waa barnaamij 2-3 sano lacag badan ay ku qaateen waa ayday kooxdeeda marka siyaasiyiinta iyo politishinada iyo xisbiyada iyo ay ku wareegayaan xisbiga cunsuriga ayda loo soo diray oo xag jirka ah macnaha waxa waaye gabadha wadanka u dhalatay sharciyana way taqaanaa marka sharci baneynaya ma jiro adigu waa ku nabcaha madow waa tahay aan mi wareysanaysa amaanay meel ma ugu kulmayno sharci isu dhama qoraayo macnaha xitaa qofka cunsuriga حق دي ميلو سوغ ما دول سوغ مانا فيلا مسا سويرو ادوغنا سوسو مر غبدا وقت واخا واي ان بارسا سي ودي حزبغان مبدا اي سمعناه انتو غارسيسان يعني نعيب كودا اي متقانه مدبت كور كود هرتا اي قرشاسي كسوت نيكا ميسو كسو اركين نيكا ميسو كسو راه ما
مش هخشوا كانسين وقعد سأقول جدين ومرك كل ما ين هلك مرة كل من هلك فيديو صوص علام وبزارك فيديو يودوت وفرق عسى فرد سوى فيديو كله وكهاي مجرته بين وأنا دين معه مرك الجمعة بريم حربة مدام ما أنت خلاص سقطت بريم حربة إنه سوف يستو متقنا إن السوشيال ميديا أو أسوأ حاجة أو هذلاي معنا أو قبلنا قبل هذا إذا ها بريم ما هو هندينك وأكان وحي وكم فهم وعي بريم حليه قبلنا بولتشن هذا إساسين تأي وحوى تقمر لعبته أي متقو قلبته أي متقنا واحد أتقصد دور بيسا متقنا وحوى إن سياسي هبل سياسي هبل وحاسو بريم سوف يسنا هندينك وأركيسين أصلا ما بين قبلنا حليل على هنيو قبلنا إلمي بشيو قبلنا على لبسنا هايستيو وحاصلن موسم بهم وصوم مسلمين افكي سكامدين او بين الشيخ جن وحاصلن صوماليا وضتو عيد الشيخ علي كان حجر كليا قبل دان ما دام او اكي قبل دان وحي اسعط بقرامك اسعط انو ايضا دبر جبي معناها او معناها يعني وحواي او وير او قاو مركا برنامج كتنبا لابو ويكوري كاكاسس معناها لو ويكور حديوك اسوي كجرت مركا ارتريكا وحي اسعط يعودكو كدواي مرة بضان وصوعي عودو كدو عودكا صوهايا وكدو معناها كده بوي عرفت وين فهمت لو يكاري حليل كوجرت معناه حليل كده حي ولا شخينت معناه على الله لقى ما الله حليل قال ما حليل جعل ما سو ما ربي عوفت تدن حليل جعل عوفت تدن بري ما أنا جحبت جمع ما بري بينك واركو حط تويتر صاديو نيمان كلايو سياسيين كلايو قال ما تي معناه سمع الدل وقبلنا سمع الدل أيو ونكان أسرع تاس ما فهمتني السلام عليكم.